kulan wanaagsan dhammaantiin ba mar kale ku soo dhawaada barnaamijkeena qobanaha maanta qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah nin Kenya u dhashay oo ka shaqeynaya shirkad kalluumaysi oo maanta lagu dilay Boosaaso iyadoo sidoo kalena qarax lala eegtay ciidamada amniga Boosaaso dibadbaxyada ka socda Hong Kong oo maanta hakad geliyay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Hong Kong hoggaamiyaha kooxda gooni u goosadka cadan qabsaday oo sheegay in uu diyaar u yahay xabad joojin iyo wada hadal wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta aan ku bilownay magaalada Boosaaso ee Puntland waxaa lagu dilay nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Kenya oo ka shaqeynaya shirkad kalluumaysi dhinaca kale waxaa magaalada maanta ka dhacay qarax lala beegsaday ciidamada amniga Puntland warbixintan waxaa noo soo diray Yuusuf Maxamed Yuusuf dilkan oo barqanimada hore ee saakay ka dhacay nawaaxiga xeebta magaalada Boosaaso ayaa loo geystay nin u dhashay dalka Kenya kaasoo ka shaqeynaya shirkadda kalluumeysiga ee Ocean waxaana dilka u geystay mid ka mid ah ilaaladiisa kadib markii Ismaan dhaafeen ciidamada amaanka gobolka Bari ayaa askarigaasi dilka geystay u taxaabay xabsiga magaalada Boosaaso sida uu xaqiijiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaan la sare Hussein Ali Mahmud isla magaalada Boosaaso waxaa maanta ka dhacay qarax nooca dhulka lagu aaso oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada Boosaaso ciidankan oo marayay meel aan sidaasi uga fogeyn dekedda magaalada Boosaaso taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa VOA u xaqiijiyay in qaraxaasi uu hal askari uu ku dhaawacmay magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya howlgal ay ciidamada amniga ay ka wadaan xaafadaha iyo waliba goobaha laamiga xilliyada habeenkii ah si kastaba ahaatee bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii dil toogasho loogu geystay gudaha magaalada Boosaaso maareeyihii dekedda Boosaaso Paul Antonio Farmos kaas oo aan meel siyaasi ugu fogeyn loogu dilay suuqii kawaanka kalluunka ee magaalada Boosaaso Yuusuf Maxamuud Fiowe Boosaaso hoggaamiyaha kooxda gooni u goosadka ah ee koonfurta Yemen ayaa sheegay in uu diyaar u yahay xabad joojin laga hirgeliyo cadan halkaas oo ciidamadiisu ay qabsadeen madaxtooyada iyo xarumaha ciidanka Ayad Daruus Al-Zubaydi oo ah hoggaamiyaha golaha kumeel gaarka ah ee koonfureed ee loo soo gaabiyo STC ayaa sheegay in uu diyaar u yahay ka qaybgalka wadahadalada Saudiga uu martigelinayo. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Yemen Cabdurabo Mansuur Hadi ayaa shalay oo axad ahayd waxa uu Mina kula kulmay boqorka Saudiga Salmaan iyo sidoo kale dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan si ay uga wada hadlaan xaaladaha ka soo kordhay dalka Yemen. Kulankan ayaa imanaya iyadoo Imaaraadku uu taageerayo gooni u goosadka dhanka koonfureed ee dalka Yemen kuwaas oo la wareegay gacan ku haynta dekedda cadan. Saudiga ayaa ku baaqay in gooni u goosatadu ay isaga baxaan dhulka dowladda. Isbahaysigii uu hoggaaminayay Saudiga ayaa u muuqda mid kala dhantaalmay kadib 4 sano oo dagaalo lagu taageerayay dawladda Yemen isla markaana lagu la dagaalamayay xuutiyiinta ay Iran taageerto oo gacanta ku dhigay caasimadda iyo meelo kale oo badan. Gooni u goosatada koonfureed ayaa muddooyinkan dambe waxa ay tababaro ka helayeen dalka Imaaraadka Carabta. Isbahaysiga oo weli uu Saudigu hoggaaminayo ayaa sheegay in ay weeraro la beegsadeen shalay dhulka ay ku sugan yihiin gooni u goosatada koonfureed isla markaana ay sii wadi doonaan haddii aanay isaga bixin dhulka dowladda ee xilligan ay gacanta ku dhigeen. Mas'uuliyiinta garoonka magaalada Hong Kong ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii imanayay garoonka kadib markii kumanaan dibadbaxayaal ah ay qabsadeen garoonka oo maalinkii afraadna ay curyaaminayaan hawlihii shaqo ee garoonka. Shaqaalaha garoonka ayaa ku eedeeyay dadka dibadbaxyada dhigaya in ay mas'uul ka yihiin curyaaminta duulimaadyadii garoonka iyaga oo soo buux dhaafiyay gudaha garoonka iyo goobaha loogu adeego macaamiisha. Muuqaallo lagu baahiyay warbaahinta gudaha ayaa muujinaysa in dibadbaxayaashu ay gaareen hoolka dadka diyaaradaha ka soo degaya iyadoo maantana aanay jirin wax duulimaad ah.
dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa sheegay in ay diidan yihiin xadgudubyada ay booliisku geysteen iyo in ay u adeegsadeen dibadbaxayaasha sunta dadka kaga ilmaysiisa. Dibadbaxyadan sii xoogaysanaya ayaa ka dhashay heshiis ay Hong Kong ku doonayso in dadka loogu dhoofiyo China, waana arrin buuq xoog badan ay ka dhalatay. Waxaa haatan la sheegayaa in dibadbaxyadu ay yihiin kuwa salka ku haya dimuqraadiyadda Hong Kong. Muslimiinta ku nool waqooyiga Kashmir ayaa maanta waxay u dabaaldegayeen ciidul adxa, toddobaad kadib markii Hindiya ay baabi'isay sharci aqoonsi gaar ah siinaya gobolkaas. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa xayirtay isu socodka gobolkaasi shalay, waxaana go'aan isgaarsiinta ilaa iyo hadda, iyadoo sidoo kalena la qabqabtay in ka badan 300 oo hoggaamiyeyaasha siyaasadda iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha. Hindiya ayaa bandow soo rogtay iyadoo ciidamada amnigana ay jidadka xireen. Hindiya ayaa raadinaysa inay adkaysato maamulka gobolka oo dhinaca kale Pakistan ay iyaduna maamulkiisa qayb ku leedahay. Dowladda Delhi ayaa toddobaadkii hore waxa ay baabi'isay sharci aqoonsi gaar ah siinaya gobolka Jammu iyo Kashmir, waxaana Hindiya ay ogolaatay in dadka aan gobolkaasi ka soo jeedin ay dhul iibsan karaan. Baabi'inta sharcigan ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay xiriirka Hindiya ee Pakistan, iyadoo dowladda Islaamabaadna ay caro ka muujisay arrintan, go'aankaasi oo hoos u dhigaya xiriirka diblomaasiyadeed ee Hindiya, sidoo kalena waxa ay hakisay ganacsigii labada dal ka dhexeeyey. Ugu dambeyntiina, shirkadda shidaalka boqortooyada Sacuudiga ee Aramco ayaa dakhligeedu 12% oo uu hoos u dhacay 6 bilood ee lasoo dhaafay, inkastoo ay shirkaddu weli tahay tan ugu macaashka badan shirkadaha caalamka. Hoos u dhaca ayaa waxaa sabab u ah qiimaha shidaalka lagu kala iibsado caalamka oo isna hoos u dhacay. Shirkadda Aramco ayaa sheegtay inay heshay ku dhawaad $50 bilyan oo faa'iido ah 6 bilood ee sanadka ugu horeeyay, taas oo micnaheedu uu yahay in shirkaddaasi ay weli tahay tan ugu dakhliga badan caalamka. Shirkadda Aramco ayaa waxa ay ka horeysaa shirkadda Mareykanka ah ee Apple oo dhinaca tiknoolajiyadda casriga ah ka shaqeysa. Apple ayaa 6 bilood ee u horeeyay sanadkan waxa ay macaashtay $30 milyan. Aramco waa shirkad ay maamusho dowladda Sacuudiga, waxa ayna markii ugu horeysay shaaca ka qaaday xogta la xidhiidha lacagta shirkadda horaantii sanadkan. Ujeedada loo shaaciyay xogta miisaaniyadda shirkadda ayaa ah iyada oo lagu talajiro in saamiyadeeda lagu soo bandhigo sayladaha caalamka si loo dardargeliyo dhaqaalaha boqortooyada Sacuudiga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha Sacuudigu uu ku doonayo in uu ku soo jiito maalgeliyeyaal shisheeye si looga maarmo dhaqaalaha ku salaysan shidaalka oo keliya. Haatanna waa wararka ciyaaraha, waxaa inoo haya wariyaheena Maxamuud Mascade. Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena qubanaha maanta. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa habeenkii xalay ahaa loo awood sheegtay, isla markaasina 10 kubadeed sabuuradda loogu dhigay, sidaa waxaa yeeshay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo gegideeda Old Trafford ku dharbaaxday Chelsea 4 gool iyo waxba. Ciyaartaasi oo inta badan ay hareeyeen labada macalin ee labada kooxood kala leylinaya waxay ahaayeen xiddiga u kala ciyaari jiray kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea. Ciyaaryahan Frank Lampard waxa uu caan ku ahaa qadka dhexeyn uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaasina kubadda kulul uu ka dhaliyo goolhayaasha isaga ka hor yimaada. Waa ninka ugu gool dhalinta badan taariikhda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatan waa macalinka kooxdaasi habeenkii xalay ahaa garoonka kuma aanu jirin, goolashii Chelsea laga rabay ma aanu dhalin karin. Taa beddelkeeda 4 gool ayaa kooxdii uu soo leyliyay, islamarkaasina wax walba uu soo sheegayba waxaa lagu yiri raalli ahaada 4 gool. Dusha saarta sida ayaa lagaga badiyo ciyaaryahanada Martial iyo Rashford ayaa ku faray yareystay goolal qurux badan oo ay kooxda Manchester United u dhaliyeen.
ciyaarihan Paul Pogba ayaa qadka dhexe siduu doonay isaga faagtay. Waxaa shaki ku jira ciyaarihan kaan intuu kooxda kubadda cagta ee Manchester United la sii joogi doono. Waayihiisa kubadeed ee kooxdaasi ayaa la leeyahay oo ay soo gaabanayaan maadaama macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane uu doonayo wiilkaasi inuu gagida Bernabeu geeyo. Si kastoo itahaba, habeenkii xalay ahaa Pogba iyo kooxdiisa Manchester United oo wada faraxsan ayaa ciyaartii Old Trafford 4 goal iyo waxba Manchester ay dusha u saareen. Dhinaca kale, maalintii shalayna goor dambe oo kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Newcastle United ay wada ciyaareen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 1 goal iyo waxba oo dirqi ah ku badisay. Ciyaartaasi waxaa kooxda Arsenal ka maqnaa xidigahooda 2 ka mid ah Mesut Ozil iyo ciyaaryahana Klaassen joole leeyahay. Koox burcada ayaa waxay doonaysaa labadan ciyaaryahan inay bartilmaameedsadaan, sidaa darteedna baaris ay booliisku sameynayaan ayaa keentay in labada ciyaaryahan ay u ciyaari waayaan kulankii shalay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahan David Lewis oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka soo iibsatay Chelsea, islamarkaasina duleelka uu Chelsea kaga tagay laga dareemayay kulankii Manchester ee la ciyaartay, ayaan u safan kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankii shalay. Kursiga kaydka ayuu ciyaaryahankaasi fadhiyey. Dhinaca iyo waddanka Spain, Lionel Messi dhaawac soo gaaray ayaa macalinkiisu waxa uu leeyahay waxaa suuragal ah in uu ka qayb qaadan waayo kulanka koowaad ee maalinta Jimcaha. Horyaalka waddanka Spain lagu furayo Atletico Bilbao ay Barcelona la ciyaari doonto. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa nagitaa. Tan kulan dambe waa Mascad Dowdile, sidaa iyo nabadgelyo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha maanta. Anigoo Ridwaan Xaji Cabdiwiile ayaan idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.